بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي دمانتين، ربي يشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سومالي فرين تان ودقدق وفرين دقدق فضلا أفكستو أو مسلمة ميلو تشوغو بغفكستو سومالي قارسي خاصة رير مقدشو إي رير نيروبي عاوين هاتسي حتى ندين مطالو سومالي وحقنا دمي half minute aad ku weydeen ogaada inuu yahay nin kursi doonaya, ogaada inuu yahay nin kursi doonaya iyo qabiil iyo calooshiisa nin wixi doonaya, ayaa dadka maanta dhulka la gooyay, baroortii iyo balanbalka noogu wacan, dhibaatada oo dhan ninkaasaana gaadhsiiyey. Fadlan, reer Muqdisho iyo reer Nairobi waa fariin degdeg oo gaar idinku socota, si gooniya reer Nairobi iyo waxay ugu socotaa reer Muqdisho. Fadlan, ma doonayo emotional inaan noqdo. Fariintan gaarsiiyo Soomaaliya reer Nairobi iyo reer Muqdisho, nimankii rogay Soomaali, nimankii rogay qarxii sabtida ka dambeeyey ayaa iminka waxay ku soo socdaan si dhow Maleysiya Nairobi. Reer Nairobi oo kala hortaga mudaharaad, reer Muqdisho oo eerboodada isu taaga. Cumar Cabdirashiid baa ugu horeeya nimankaas. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka calooshaha ka soo dhacdo, ninkaasaa ugu horeeya Nairobi buu soo socdaa. Muxuu rabaa? Dhiigga shacabka uga faa'iidaysanayaa. Xildhibaanada tuugada ah ayuu tafaha ku wataa, maamul goboleedyada ayuu tafaha ku wataa, imaaraad ayaa fangaraynaya. Inta hadhi in la rogo baa la rabaa oo Nairobi shir loogu qabto, shirqool kalaa Nairobi lagu qabanayaa. Reer Nairobi oo kaca, ha soo qaada nina keliya mara guduudan iyo calanka Soomaaliya, soo qaata boodhad waaweyn oo ay ku sharaxan yihiin sidaad uga xuntihiin caadaqaatayaashaas iyo inta dabada ka wadee fangaraynaysa. Waa Sacuudiya Imaaraad, boodhad ay ku qoran yihiin soo qaata, dariiqyada isugu soo baxa, caawa inaad seexataan maaha. Waagu intuusan barin fariintaasi waynay gaadhaa Muqdisho, waynay gaadhaa Nairobi, waynay gaadhaa gobol kasta oo Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaarshay dhiiggeenni oo dhulka yaalla, dadkeenni oo hilib hilib u googo'an, nimanka doonaya inay si qarsoodiya Nairobi ugu baxaan. Hadalkaygaasi been maaha. Muqdisho hadda layga soo xaqiijiyey, xildhibaanaha ii soo xaqiijiyey, been ha u qaadanina hadalkayga. Qabiil yuusan idinka tan badan Soomaaliya, dadka xaaqmaya rogmaya waa shacabka. Fadlan Soomaaliya, waa fariin degdega. Fadlan reer Nairobi iyo reer Muqdisho iyo gobol kasta oo Soomaaliya ka mida, waagu ha ugu baryo mudaharaad soo qaata. Soo qaata boodhad ay ku qoran yihiin sidaad uga xuntihiin oo uga soo horjeedaan xasuuqa dhacay iyo dadka geystay ee mudaca Fadlan Soomaaliya, isu soo baxa. Dhiiggiina iyo shacabkiina badbaadiya, inta idiin dhiman badbaadiya, cid idiin soo dhalan mayso. Ninka calooshiisa ka fakaraya oo dhiiggii oo daadsan doonaya inuu meel shir ku qabto oo Soomaali halkaa kasoo dumiyo, inta yarayde hadhayna uu halkaa kaga soo duulo. Ilaahay baan kugu dhaarshiya Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya ahow meel walbo aad joogto.